taliyaha guud tada shanaad qaybta 72aad ee ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed Colonel Maxamuud Ibrahim Hassan Baakay ayaa ka warbixiyay xaaladda amni ee gobolka Hiiraan iyadoo dhawaan maleeshiyada Al-Shabaab ay ku direen magaalada Baladweyn rag haldoor u ahaa bulshada ku dhaqan magaalada Baladweyn balse waxaa xusid mudan in isla goobtii lagu dilo dhagarqabihii dilka fuliyay anaga ciidamada xoogga dalka Soomaaliya hadaan nahay waxa noo qorsheysan in habeen iyo maalin aan la dagaalno argagixisada Al-Shabaab waayo waxa waaye waxa aan rabno ama aan u taaganahay waa la dagaalankooga sida dalkan ayaga looga safayn lahaa looga weyn lahaa kow hadda gaar ahaan magaalada Baladweyne waxay ka fuliyeen dilal qorsheysan dad muwaadiniin ayay ku dileen markii hadda ugu dambeysay waxay dileen nin oday ah muwaadin ah lana soo shaqeeyay dowladnimada in badan kana mid ahaa raggii nimankaasu Shabaabka ah asaga iyo maleeshiyaan deegaanka uu ka soo jeedaba inta ka abaabulay ciidanka xoogga dalka Soomaaliya garab siinayay maxaas iyo Baladweyne inta ka dhaxeysa dagaalo badan oo lagu galay qayb ka qaatay marka si fudud ayay ninkaasu ay ku asiibeen magaalada Baladweyne gudaheeda raggii dilayna ninkii gacantiisa ku dilina meesha lagu dilay waxa dilay ciidanka qalabka sida ayaa meesha ayada ku toogtay guul ayay ahayd marka waxaan rajaynaynaa qof kasta oo ayaga ka mid ah oo isku daya inuu dhagar fuliyo insha Allah ciidanka xoogga dalka Soomaaliya gaar ahaan guud ahaan iyo gaar ahaan ciidanka qalabka sidaba waxaan rajaynaynaa falkii maalin hore ay sameeyaan isla markiina meesha looga jawaabo kaleetay inay ficiladaas oo kale la kulmi doonaan waxaan rabnaa guud ahaan amniga gobolkan magaaladan kaliix maahan guud ahaan amniga gobolkan inuu wax badan iska bedeli doono ciidanka xoogga dalka Soomaaliya iyo guud ahaan ciidanka qalabka sidana way iska kaashanayaan haday buluus yihiin iyo haday nabad jugud yihiin waxaan u abaabulanaa waa la dagaalanka Al-Shabaab insha Allah waana la dagaalamaynaa waana ka guulkeenaynaa taliyaha ayaa sheegay in ciidamada howlgallo qorsheysan ay ka fulin doonaan deegaanada ay cadawga ku gumaadaan shacabka Soomaaliyeed argagixisadu waa niman jabhad ah u abaabulan qaab jabhadeed ah deegaanada hadda waxaan u maleynaa gobolkan Hiiraan oo hadda annaga ku suganahay degmooyinkiisa waad og tahay waxaa jooga ciidanka xoogga dalka Soomaaliya gacanta dowladeed ayayna ku jiraan kow marka waa tuuragal tuulooyin iyo meela oo buuraley ah oo gobolkan ka tirsan oo ay ku dhuumaalaystaan marka mar haddii degmooyinkii gobolka gacanta ay ku jiraan dabcan tuulooyinka degmooyinkaas hoostaga qaybo ka mid ah ay ku dhuumaalaystaan iyo dhulka buuraleyda ah Hiiraan dhul buuraley u badan yahay sida hadda markii la yiraahdo Halgan iyo inta u dhaxaysa Baladweyne oo kaleete waxaa ku yaala buuro aad u badan way buurahaas way ku dhuumaalaystaan dhinaca galbeedka sidoo kale dhul kaymaha badan uu leeyahay kaymahaas way ku dhuumaalaystaan tuulooyin ay joogaan dhinaca galbeedkana way jiraan oo dhowr jeer inta la tagay ciidanka uu tagay ama amniso ma noqoto ama kuwa xoogga dalka Soomaaliya ba noqoto sida Ceel Cali oo kaleete buuqa qablo kaleete hadda ka hor waad ogtahay waa la tagay maalmihii la tagayna mayse joogin way ka carareen mayse arkay ku dagaalamin laakiin daruufo jira awgeed ayaa dib looga baxay markaas ayada ah laakiin ayagu waxay ka faa'iideystaan markii loo ambabaxo oo la aado deegaanada ay joogaan ma loogu tago markii laga tagana way ku soo noqdaan marka waxaan rajaynayaa system ballaaran oo dawladda Soomaaliya ay u dejisay jirto oo lagu dagaalamayo argagixisada waxaan rajaynaynaa in uu kuldhu mira dhali doono marka raggii degmooyinka hadda gobolka oo hadda gacantooda ka baxay oo gacantooda kolor ay ka baxday oo hadda dawladda Soomaaliya ay maamusho raggii ka xurayay way joogaan tuulooyinkana way ka xurayn doonaan insha Allah hadii Ilaahay yiraahdo magaalada Maxaas waxaa jooga ciidanka xoogga dalka Soomaaliya oo tal isku leh gaar ahaan qaybta 72aad gaar ahaan guutada shanaad talis ayay ku leedahay ciidan ayaa ka degan waxaa kaloo jooga ciidanka AMISOM gaar ahaan ciidanka AMISOM oo ka soo jeedo dowladda aan dirisnahay ee Itoobiya oo mandate-ka AMISOM-na haysta ayaa ayna saldhig ku leh oo jooga waxaa ka shaqeeya maamul dowli ah waxay leedahay gudoomiye iyo ku-xigeenna Maxaas waxa hadda dhibaato ah
oo hadda cabasho ah naga soo gaaray ma jirto. Markii laga reebo in ay gaadiidka ka shaqeeyo magaalada Baladweyne iyo Maxaas iyo gaadiidka dhinaca Muqdisho ka yimaado oo soo gala, in ay shabaabku rag ka mid ah gaadiileyda inta taleefanadooda ay wacaan ay yidhaahaan meel lebel ma tegi kartaan, waxyaaba noocaas oo gaadiiley ay ku haandadeen waa maqalnay oo raboodkaas waa helnay. Laakiin shaqadii iyo isku socodkii magaalada Maxaas ay la lahayd degmooyinka kaleete waxaa qabad oo hadda ka jira ma leh. Waa xaaladeeda jawgeeda nabadgelyo boqolkiiba boqol oo kay waaye. Ciidamo 24 saac shaqeeyo oo Maxaas iyo deegaanada laga xukumo intaba ruundooyin ka sameeyo ayaa jooga oo aada iyo aada shaqadooda maaratay waajibaadkooda shaqo haysto. Marka nidaam dowliho ka shaqeeyana wuu joogyaa oo maamulka iyo ku-xigeenadiisa way joogaan. Marka meeshaas hadda meel hadda nabadiidku hadda saameyn weyn uu ku leeyahay ma ahan. Markii laga reebo tuulooyin fogfog oo Maxaasta laga xukumo oo ay isu dhuumasho ku yimaadaan ugana laabtaan xilliyadii lagu maqlo in aan isla xilliyadaas iyadaaba ciidamo ay aadaan ruundooyin ay ku baxaan, kadibna looguma tago waa ka cararaan. Marka waxyaaba noocaas una waxyadaas oo tuugeysi ay ku soo galaan way jiraan. Laakiin Maxaas guud ahaan amnigeeda aada iyo aada ayuu boqolkiiba boqol u sarreeya. Nuur Maxamed Cali, warbaahinta qaranka Soomaaliyeed, magaalada Baladweyne.